filimkan waxa uu ku bilaabanayaa jasiirad lama degaan ah. Wiilkan oo la dhahana Nicholas waxa uu ku dhex dabaalanayaa badeeda, hal marna waxa uu badda ku dhex arkayaa wiil dhintay oo kor saaran tahay xidigta badda oo casaan ah. Wuu cabsanayaa waxa uuna si dhaqsi leh ugu soo baxayaa badda. Isla waqtigaasna hooyadiis waxa ay joogtay jikada waxa ayna u diyaarinaysay cunto. Markii ay tagtayna qolkiisa waa ay weynaysaa man ku arkayso, isla markaasna ayuu guriga ku soo laabanayaa Nicholas. Hooyadiis ayuuna u sheegayaa wiilkii meydka ahay uu ku soo arkay badda. Hooyadiisna asaga ayuu u cabsanaysay waxa ayna ku dhahaysaa mar dambe badda ha aadin. Markii cuntada uu qaatay waxa uu aadayaa sariirtiisa si uu u jifto. Markii uu quraacdayna waxa uu bilaabayaa inuu sawiro wiilkii meydka ahay uu ku soo dhex arkay badda, welibana ay kor saaran tahay xidigta badda. Isla waqtigaasna waxa uu imaanayay saaxiibadiis darajada ayna u soo istaagayaan, mid ayaga ka mid ahna waxa uu watay xayawaan dhintay waa uuna ku cabsinayaa. Waxa aynu ku dhahayaa soo bax, xayawaankan ayaa duugayna. Intii ay duugayeen, Nicholas waxa uu u sheegayaa wiilkii uu ku soo dhex arkay badda. Mid ka mid ah carruurta ayaa waxa uu ku dhahayaa been ayaa sheegaysa, xayawaankii meydka ahay ayna ku cabsinayaan. Intaas kadibna waxa ay bilaabayaan inay duugaan. Nicholasna waa uu taabanayaa xayawaanka si uu naftiisa ugu xaqiijiyo inuu gees yahay. Intaas kadibna qolkiisa ayuu ku laabanayaa waxa uuna bilaabayaa inuu sabro xidigta badda. Hooyadiis ayaa u imaanaysa si ay daawo u siiso. Waxa uuna ku dhahayaa, aniga waan caafimaad qabaa, xanuunna ma dareemooyi, markana ma u baahan inaad daawo qaato. Hooyadiisna waxa ay ku dhahaysaa, waa laasim inaad qaadatid daawo maxaa yeelay uu weynaanayaa jirkiisa, isbedelooyin badan ayaan ku dhacaayo. Markii uu Nicholas uu jiifa rabayna way u imaanaysaa. Waxa aynu weydiinaysaa meeshii uu yaalay cunugii dhintay. Maalinkii xigay waxaan arkaynaa Nicholas iyo saaxiibadiis oo taagan badda. Hooyadiisna ay ku dhex jirto badda gunteeda wax ayayna raadinaysay. Waxayna u soo laabanaysaa ayadoo wada xidigta badda oo guduud ah. Waxayna ku dhahaysaa, wax ciyaal dhintay ah ma ku soo arkin badda. Intaas kadibna Nicholas waa uu gelayaa si uu raadiyo wiilkii meydka ahay uu ku soo dhex arkayay. Markii ay aragto waa ay u yeeraysaa, asagana markii codkeeda uu maqlo waa uu soo bixi maagaa. Kadibna mar kale ayuu badda ku laabanayaa, bis gacanta ayaa ka dhaawacmayso kadib markii uu taabtay jamalka. Hooyadiis ayaana ka soo gaaraysa waqti munaasab ah, waa ayna soo badbaadinaysaa. Intaas kadibna waxay u yeeraysaa kalkaalis Stella si ay u daaweyso dhaawaciisa. Habeenkii markii la gaarana intuusan jiifanin waxa uu fiirinayaa dhaawaciisa. Anakana waxaan arkaynaa naaga badan oo wadada ku socdaan oo nabadda u wataan fenus. Hal marna waxaan arkaynaa Nicholas hooyadiis oo ka soo baxaysa badda ayadoo wada wiilkii meydka ahay. Naagihii oo dhanna waxa ay ku wareegsanayaan wiilkii badda ee ka soo saartay. Maalinkii xigayna waxaan arkaynaa Nicholas oo fadhiya badda xeebteeda oona ku ciyaaraya xidigta badda. Laba ka mid ah saaxiibadiis ayaana u imaanayaa, mid ka mid ahna magaciisa waxa uu ahaa Franki. Wuu caynayaa waxa uuna bilaabayaa inuu la dagaalamo, ilaa markii dambe ay ka imaatay Franki hooyadiis ayna kala celisay. Intaas kadibna Nicholas waxa uu qabsanayaa dhagax waxa uuna bilaabayaa inuu gacanta ka jaro xidigta dhulka, welibana asagoo xanaaqsan. Hooyadiis ayaa arkaysa waa ayna soo kaxaynaysaa xidigta dhulkana waxa ay ku ridaysaa dhalo ay ku jiraan biyo. Nicholasna waxa uu bilaabayaa inuu cuno cashadiisa, kadibna waxa uu qaadanayaa daawada waxa uuna aadayaa sariirtiisa si uu u jifto. Maalinkii xigayna hooyadiis waxay u wadaysaa isbitaalka, waxa ayna u sheegaysaa inuu caawo inta jiifan doono. Isla markaasna waxa uu imaanaysa kalkaalisa, waxa ayna baaraysaa cadaadiska dhiiggiisa, waxayna ku dhahaysaa waxaa qaadanaysaa talaal. Waxaan arkaynaa kalkaalis Stella oo ka qaadaysa dhiig. Intaas kadibna waa ay wadaysaa Nicholas si uu u soo qubaysto. Ayada ayaana ku caawinaysa inuu dharka iska siibo. Waxay ku arkaysaa buuggii uu watay sawir, waxa ayna bilaabaysaa inay wada fiiriso. Intaas kadibna waxaan arkaynaa asagoo jiifa sariirta qaliinka, kalkaalisooyinkii oo dhanna ay ku hareereysan yihiin. Mid ka mid ahna waxa ay ku dhahaysaa, qaliinku waa uu fudud yahay, mana ahan sidaa u malaynaysid. Kadibna Stella ayaa suuxiso kaga duraysa caloosha. Habeenkiina waxaan arkaynaa naaga badan oo joogaan xeebta, waxa aynu cunayeen xayawaanada badda, waxaana naagahaas ka mid ahayd Nicholas hooyadiisa. Maalinkii xigayna Nicholas waxa uu is arkayaa asagoo qol la jooga caruur badan oo isku fac yihiin. Kalkaalisooyinkii isbitaalka joogayna waxa ay ku wada jireen hal qol, waxa ayna wada daawanayeen doktor sameynaya qaliinka dhalmada. Maalinkii xigay mar asagoo fiirinaya Nicholas daaqadda, waxaa hal mar soo galaya wiil yariis ah, waxa uuna tusayaa wixii ku dhacay calooshiisa. Nicholasna waxa uu ku dhahayaa, kalkaalisooyinka ma dareemaya wax jira ah, waxaana laga saarayaa qolka. Intii uu wadada kusii jirayna waxa uu arkayaa kalkaaliso u dhowl caddaynaysa asaga, kadibna waxa uu arkayaa Stella waa uuna daba kacayaa. Bis hooyadiis ayaa ku imaanaysa si kadis ah, waxa ayna u kaxaynaysaa guriga. Asagoo xidigta badda fiirinaya ayaa hooyadiis u imaanaysa, waxa ayna siinaysaa daawada si uu u jifto. Laakiinse asaga waxa uu go'aansanayaa inuusan jiifanin, waxa uuna ka baxayaa guriga asagoo wata fenus. Waxa uuna arkayaa naagihii jasiiradda ku noolaay oo u socdaan badda. Waxa uu aadayaa guriga saaxiibkiis Factor, waxa uuna ku dhahayaa, waxaan ka shakiyay in hooyooyinkeena been ay noo sheegayaan. Nicholasna waxa uu rabay inuu arko waxa ay sameynayaan iyo sababta ay beenta ugu sheegayaan. Saaxiibkiis Factor ayuuna ka codsanayaa inuu u raaca badda, laakiinse hal mar waxaa sanka Factor ka imaanaya dhiig. Saas itahana Factor waa uu raacaya waxa ayna aadayaan badda. Bis markii ay marayeen wadada kale barkeeda, Factor waa uu cabsanayaa waxa uuna ku laabanayaa gurigiisa. Nicholasna ma kala balabeynayo, waxa uuna sii aadayaa badda ilaa markii dambe uu ka gaaray xeebta. Waxa uuna istaagayaa jamalkii ugu dheeraa meesha, wuxuu arkayaa hooyadiis iyo naagihii kale oo ku noolaa jasiiradda oo gacantooda ku hayaan cunug yariis ah. Welibana waxa uu ahaa mid meyd ah, waa ayna wada cunayeen, waxayna sameynayeen dhaqdhaqaaq aan la fahmaynin. Markii uu Nicholas arkayne wuu argagaxayaa, waxa uuna ku soo laabanayaa asagoo cararaya gurigiisa, waxa uuna isku tuurayaa sariirtiisa. Wuu soo deganayaa, waxa uuna aadayaa albaabka musqusha kadib markii uu maqlay qubeyska. Markii uu fiiriyeyna albaabka musqusha oo furanna, waxa uu arkayaa hooyadiis oo qubeysanaysa dhabarkeedana, waxa uu ku arkayaa warwareeg, ayadana hal mar ayay soo fiirinaysaa. Subaxdiina waxay u kaxay
waxaanaysa isbitaalka si ay u weysateyso inuu uur qaaday in kale. Hooyadiisna waa ay agfadhisay ilaa markii dambe uu baaritaanka ka dhammaaday. Way qoslisaa markii ay dhaqdhaqaaq ku aragtay wiilkeeda calooshiisa, kadibna waa ay ka tegaysaa hooyada, waxaana wadaysa kalkaalisadiisa, waxayna geynaysaa qol ay ka buuxaan sariiro. Waxa uuna weydiinayaa maxaa inta u jooga, laakiinse ayada ma u jawaabayso, waa ayna ka tegaysaa. Saaxiibkiis Foktorna waxa uu ahaa mid jooga isla qolka. Waxa uuna ku dhahayaa, dhab ahaantii hooyooyinkeena been ayay noo sheegayaan, ayaka dhanna ma dareemaynin wax caafimaad ah. Kadibna waxaan arkaynaa kalkaalisa Stella oo hor yaalaan uur jiif badan. Mid ka mid a ayay qabanaysaa waxa ayna ku ridaysaa dhala ay ku jiraan biyo xafidaayo, waxaana laga soo saaray ilmahaas caloosha Foktor. Stellana waxa ay qaadaysaa dhalada, waxa ayna dhigaysaa meel ay ka buuxaan uur jiifyo tiro badan. Intaas kadibna Stella waxay aadaysaa Nicholas, waxa ayna fiirinaysaa sawiradii uu sawiray, waxayna siinaysaa qalin qoro, waxa ayna ku dheesaa waxaa rabtid sawir. Nicholasna waxa uu bilaabayaa inuu sawiro wiifow, kadibna waxa uu sawirayaa middo timo badan oo laalaaban leh xoogaa. Kadibna Stella waa ay ka tegaysaa. Kalkaaliso kale ayaa qolka soo gelaysa, waxa ayna ku dheesaa Foktor waa uu baxay, waxa uuna idiin soo dhiibay hadiyadan. Hadiyadan waxa ay saaraysaa sariirtii uu Foktor ka tegay, kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaas kadibna hooyooyinka ayaa imaanaya si carruurtooda ay u soo booqdaan. Nicholas hooyadiisna waa ay ag fadhiisanaysaa, waxa ayna u keentay cunto ay gacanteeda ku soo samaysay. Bis hal mar si kadis ah waxa ay arkaysaa sawiradii uu sawiray. Nicholasna ma rabin inay hooyadiis aragto sawiradiisa. Sidii ay u gadgadinaysay sawirada, waxay arkaysaa naagtii timaha tuulada lahayd xoogaa. Kadibna waxa u imaanaya kalkaalisooyinka, waa ay qaadayaan si ay u soo dhaliyaan, wayna suuxinayaan. Stellana waxay ahayd mid fiirinayso. Nicholasna waxa uu ku riyoonayaa asagoo biyo ku dhex jiro. Indhihiisii markii uu furayna waxa uu arkayaa asagoo ku hareeraysan yihiin carruur tiro badan. Mid ka mid ahna waxa uu fiirimaagaa buwaagtii wax ku sawiri jiray, laakiinse wax ma ku arkaayo. Mid ka mid ah carruurta ayaa soo bixinaya naagtii timaha adkeyd, waxa uuna u gelinayaa birkinta hoosteeda. Mid carruurta ku dhex jiray ayaa hadlaya, waxa uuna ku dhahayaa hooyooyinkeena ma ahan kuwiina dhalay oo saxda ah. Hal mar ayaa albaabka lasoo furayaa, qof kastana waxa uu ku laabanayaa sariirtiisa. Kalkaalisooyinkii oo dhanna waxay isugu imaanayaan qolkooda, waxayna daawanayeen isla muuqaalkii doktorka qaliinka sameynayay. Waqtigii uu Nicholas jiifay sariirtiisa, waxa u imaanaysa Stella, waxa ayna ka joojinaysaa faleembadii ku socotay. Markii uu Nicholas soo kacana, waxa ay siinaysaa waraaqad iyo qalin, waxa uuna bilaabayaa inuu sawiro mar kale xidigta badda. Stellana ayadana wax kale ayay sawirtay, waxay ka qaadaysaa sawirkii naagtii timaha badneyd. Markii ay fiirisayna, waa ay u celinaysaa. Isla waqtigaasna Nicholas sankiisa waxaa ka imaanaya dhiig. Stellana waxa ay ula cararaysaa qolka baaritaanka. Markii ay weysataysayna, waxay arkaysaa cunuga calooshiisa ku jiro oo welibana dhaqdhaqaaqayo. Baaritaan kadibna waxa ay ku celinaysaa qolkii uu jiifay, waxayna ku dheesaa waxaan kuu sheegayaa sir. Waxa ayna tusaysaa gabdho badan oo sida hooyadiisa camal dhabarka ku leh warwareegyo badan. Intaas kadibna waxay u wadaysaa xeebta, waxa ayna dhabarkeeda ka tusaysaa isla warwareegii. Waxa uuna bilaabayaa Nicholas inuu gacantiisa saaro, waxa uuna dareemayaa warwareega. Kadibna badda ayay gelinaysaa, Nicholas mana uu ogolaanaysa inuu neef soo qaato. Biyahana waxa ay ka buuxsameen sambabihiisa xoogaa. Kadibna waxa ay ka soo saaraysaa badda, waxa ayna keenaysaa xeebta, waxa ayna siinaysaa neef, waxayna u samaynaysaa gargaarka degdega. Nicholasna waxa uu ku riyoonayaa riyal yaab leh. Waxa uuna soo kacayaa asagoo isbitaalka jiifo. Waxa uuna ka baxayaa qolkii uu jiifay, waa uuna soconayaa ilaa markii dambe uu ka galay qol uu cunug dhex jiifo. Waxa uuna weydiinayaa inuu dhaqdhaqaaq calooshiisa uu dareemi karo. Nicholasna gacanta ayuu saarayaa, waxa uuna dareemayaa dhaqdhaqaaqa. Wiilkiina waxa uu ku qasbayaa Nicholas inuu caloosha si xoog ah ugu riixo si dhaqdhaqaaqa calooshiisa uu u istaago. Markii ay wiilka ka yimaadaan, dhiig waa uu ka cararayaa qolka. Waxa uuna gelayaa qol kale. Waxa uuna ku dhex arkayaa wiil biyo ku dhex jiro. Waxa uu imaanaysa kalkaalisada, waa ayna wadaysaa. Waxayna bilaabayaan inay dhaliyaan Nicholas, kadibna waxa ay dhex gelinayaan isla biyihii uu ku arkayay wiilka ku dhex jiray. Markii uu fiiriyeyna hoostiisa, waxa uu arkayaa laba carruur ah oo joogaana calooshiisa agteeda. Mid ka mid ah ayaa imaanaya biyaha korkooda si uu u neefsado. Intaas kadibna Nicholas waa laga kaxinayaa meesha, waxaana la geynayaa qol. Maalmo kadibna Stella ayaa u kaxinaysa xeebta, waxayna gelaysaa badda, asagana waa uu ka dabagelayaa. Subaxdiina markii ay qoraxda soo baxdo, waxa uu is arkayaa asagoo saaran doon. Maalinkii oo dhanna waa uu saarnaanayaa ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Waxa uuna habeenkii arkayaa inuu usoo dhabaaday magaalo iftiin badan oo sare dhaadheerna leh. Filimkeenana waxa uu ku dhammaanayaa Nicholas oo fiirinaya meeshii ay ku noolaayeen dadka. Filimka waxaa idiin qoray Kabtan Maajid, waxaan codeeyay Cabdulxaliim Cali, waana aniga, waxaana habeeyey oo dhiidgareeyay isla Kabtan Maajid. Haddaa keeshay muuqaalkan like saar, hana iloobin inaa YouTube-keena qulaasada filmada aad subscribe saaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aad soo dhigeeno. Filimkaana magaciis waxaa lahaa Evaluation, waxa uuna soo baxay 2015. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Macasalaama.